قار كمدة وحقرات كي عقاشة وضياشة قبل كسرانيو مقارد عرقابو ايا سيادة قوقها اللي وحقبت كشركة دا أصلي مايدي اي كير قلسي دقانة دا كالدوان يا قبل كسراني وحينا شيغان ان شركة دا أصلي مايدي تهي ميدي بوحوقو سوحلي سيدات كباية ستادة اهي قبل كسراني وحينا وحبك مجران كتل مامين هذا اللوب بين أبورا وكسو يالي عاقل كسو تشيدة قبل كسراني وهي ذا يمو سو تشيدية شركة دا أصلي مايدي وانا كون يو وكال ياري ماس ياري مكالبا annaga halka gobolka sanaag waxaan loogu timid shirkadda la yiraahdo asli maydi shirkadaasi nin walba geedkiisi iyo gurigiisi ayay alaabti kaga iibsatay dalka waxay ka sameysay shaqaale aad u fara badan gaadiid badan shirkadaas oo aanu aad iyo aad aanu ugu rajaynahay inay ku daydaan dadkan aan u dhashay Soomaaliland si ay dalka u galiyaan afasmit ay dalka dhaqaale annagu hadii aanu nahay bariga sanaag dadka maydi gale iyo galbeedka sanaagba aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa hadalka ninka ka soo yeeray oo la yiri waxa la yiraahdaa Aaqil Faisal Aaqil Faisalna waxaan leeyahay shaqo ka badan baa taala asli maydi in lagu mashquulo oo shaqadeeda wadata sida kala asli maydi isu sheegmeen wax saxaafad lagu soo koobi karo ma qaban hadii aanu nahay gobolka sanaag waxaan u cadeynaynaa shirkad weeye shaqaysay abaaraha dalka ka dhacay hawlaha jira wixii dhulkii ay gaarsiisay biyaha iyo raashinka dal iyo dibad jaalada dibadda ka soo ururiso ayadu ha bixiso waxaanu leenahay shirkada halaga daayo baanu si cad u sheegaynaa anjarafaynta iyo dabagalka waa shirkad runtii wax qabadkeeda iyo sida ay u hawlgasho iyo environmentiga ama bay'ada bariga sanaag sida ay u enforce garayso aad looga dhirigsan yahay waa shirkad wax badan qabatay waa shirkad umada halka degan ama dad badan oo Soomaaliland ah ay wada shaqeyn ka dhaxayso waa shirkada asli maydi shirkan waxay dhoofisay sanadkii dhaweeyd milyan iyo 200 oo tan kilo baan leeyahay ayay dhoofisay marka waxaan u leenahay anagu shirkada wixii ka hor yimaada ama cidda aqlada sheeganaysa oo cambaareynaysa waa uun dad aan waxqabadka iyo horumarka iyo wanaaga guud ahaan Soomaaliland la doonayo in wax lagu qabto aan raali ka ahayn waxaan leenaa horta marka Hargeysa la soo hadal qaado tijaarta Hargeysa waxa la xusuustaa Omar baa la xusuustaa marka Burcu la soo hadal qaadana waxa la xusuustaa tijaarta Burcu Dahabshiil marka Siraag la soo hadal qaado ama Xirgaab la soo hadal qaado tijaartin waa ninka Barkhad Jibriil Xasan oo taajirkaasa arki meesin in deergeyso Omar maagaya iyada ama maydiga ama malmalka ama falaxfalaxda ama guubalida qiimihii intaari loo imay shirkadaas waxay ahayd qiimo hoose oo ah $1 iyo ahayd meesha la yiraahdo beeyadu malmalku wuxuu ahaa 16 hadii la qadirkee wuxuu ahaa 12 hadeer 16 buu maraya ashimada beeyada sanadkii dhawayd oo sidoo u sheegay professorku wuxuu ahaa milyan iyo 213,000 oo kilo shaqaale fara badan leeyahay shirkad dhoofisay ma jirto shirkada kale inay ku daydaan baan jecelahay dalka cashuur bay soo gelisaa cashuurta ay dalka soo geliso hal la eego dawladda waxaan leeyahay nabadgelyadiisa ninka noocaas iyada mas'uulka ah nabadgelyadiisa ha ilaaliyo Saciid Muuse Faarax Sab TV Erigaba.